waxaa taariikhda markii ugu horeysay Soomaaliland laga beeray cuntada loo yaqaan timirta. Arrintan oo noqonaysa horumar dhinaca wax soo saarka beeraha oo ay Soomaaliland ku tallaabsatay. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Soomaaliland, Axmed Muumin Seed, ayaa arrintan faahfaahiyay. Timirta imika arkaysaan, timirtaas waxay ka timiday gobolka Zanaag, waxay sii maray dhexdooda Jilbo meel la yiraahdo ayaa soo saartay, deegaankaas ka soo baxday Jilbo. Waxa weye maaha timirta cid maal gelisay, dad shicib oo beeraleyha oo runtii aan aada ugu faraxsanahay inay tacabkoosa dalka u geliyaan ayaa shalay subax iyo keenay oo aan sambalka soo qaada. Dibidna waa ilaa 50 geed oo noocaa u bislaaday oo aada u dhalay ayaa ku yaala halka Jilbo oo deegaanka gobolka Sanaaga oo xiis iyo may dhexdooda weeyey. Runtii anagu waxaan ugu talagalnay, waxaan u keenay inaan dadka tusno ka wasaarad beer ahaan in wasaaraddani aynahay in wasaaradda soo saarisa gelida iyo haruurka iyo qamadiga une aanu dhiiri gelinayno wax kasta oo dalkan aynu rabno inay horumar ku gaarsino dhinaca wax soo saarka. Marka runtii aada baan runtii deegaanka ugu mahadcelinayaa iyo dadka beeraleyda iyo tacabka geliyaba. Dhanka kale, waxaa halkaasi ka hadlay beeraleyda iyagoo timirtani beeray, iyagoona si ballaaran ugu mahadceliyay wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland, sidoo kalena codsaday in laga caawiyo beerista dhinaca timirta. Nasiib wanaag waxaa ah wasiirkan Axmed Muumin Seed oo aad moodo inay dhegihiisa iyo indhihiisa iyo qalbigiisuba u furan yahay horumarinta dalka iyo beeraha. Waa ku hambalyeynaynaa, waxaanu ka intaas oo sanado 10 sanadood bay beernayd, xataa wax dadka bal tababarsiya sida loo kala naqaalayo waxaa ka naqaalmaya iminka ilaa 20,000 ilaa dhowr iyo 10,000 oo geed. Wax intaa xataa ka tala bixiyo oo tababar ka siiya dadka waa la waayey. Waxaanu filaynaa in timirta dibaddaba laga maarmo, taa aad midabkeeda aragteen iyo quruxdeeda dibaddanba inaan loo baahan turiyeel iska soo socda haddii si fiican loo habeeyo loo kala naqaalo. Wasaarad beer ahaan waxaanu idinka ku tagaynaa inaanu soo aragno si aan u ogaano waxay ka cabanayaan. Marka runtii way iska jirtaa biyo yaraanto, meelaha biyaha iyo waxaan kala qaban karno iyanu kala qabanna insha allah hadii alla yiraahdo. Xariir Maxamed Kosar, Telefishinka Caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.